hay-adda lacagta adduunka ee i m f ayaa ku dhawaaqday in soomaaliya ay kasoo gudubtay dib weegista shanaad ee barnaamijka danacafinta oo muddo dheer ay ku howlaneed soomaaliya inay ka gudubto shuruudaha kala duwan ee la hordhigay warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka i m f ayaa lagu sheegay in heerka qiimeynta ae ka gudubtay soomaaliya taasna ay ka dhigan tahay in guud ahaan shuruudahaasi ugu soo baxday sidii loo rabay i m f ayaa soomaaliya ku ammaantay in door muuqda ay ka qaadatay la shaqaynta hay-adaha iyo ururada kala duban ee u xilsaaran dibweegisa iyo hubinta shuruudaha la hordhigay ee danacafinta gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano e c f hay-adda lacagta adduunka ayaa xusay in ka so kow danacfinta soomaaliya inay ka shaqeysay xoojinta dadaalada lagu hagaajinayo maamulka guud ee maaliyadda horumarka dalka laga sameeyey iyo hanaanka mideynta mushaarbixinta wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur ayaa soo dhaweeyey go-aankan hay-adda lacagta adduunka m f waxaana uu ku tilmaamay mid kusoo beegmaysa waqti loo baahnaa wax welibana ay ku socdaan dhabaha saxda ah warbixinta ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka a m f waa war u wanaagsan dhegaha bulshada oo dhiirigelinaya hanaanka horumarinta maaliyadda soomaaliya arrimaha dib u habeynta maaliyadda waxa ay ku socdaan waddadii saxda ahayd ayuu yiri wasiir doctor cilmi maxamuud nuur wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya wasiirka ayaa waxauu intaasi ku daray waxaanaga go-on inaan aragno guulo badan inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn balse dadaal xoogan ayaan gelinay oo waan sii wadi doonaa ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa dalal badan ayaa dib u dhigay deenta ay ku lahaayeen soomaaliya qaar kale ayaa cafiyey halka kuwa ururada qaarkood ay soo gudbiyeen shuruudo kala duman oo haddii soomaaliya ay ka soo baxdo u ballanqaaday inay deentaasi cafinayaan soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirar iyo kulmo ka kala dhacay muqdisho iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka waxaana mar walba la hubinayay in ay ka soo gudubtay shuruudaha la hordhigay si looga cafiyo deynta lagu leeyahay halka qiimeen joogto ahna lala daba joogo